kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle t v barnaamij kuwa diiradda shabeelle waxaan hayaa cabdicasin alguuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a xal laga gaaray khilaafka shahaadada dugsiga sare ee puntland oo beryahanba soo bixisay muran ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada dowladda soomaaliya iyo maamulkaasi puntland waxaan isu gudbin doonaa qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi oo ka hadlaya arrintaasi madaxweynaha maamulka galmudugna waxa uu sheegay in ciidamada maamulkaasi diyaar u yihiin inay xoreeyaan islamarkaan hoogalo ay ka fuliyaan qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi ciidamada booliiska dalkaasi kenyana waxay xabsiga dhigeen nin looga shakiyey inuu al-shabaab ka tirsan yahay kulan looga daafuray hanaanka bixinta canshuuraha iyo ruqsadda ayaa maanta muqdisho lagu qabtay iyadoo dhinaca kalena muddo loo qabtay in iskasoo diiwaangeliyaan shirkadaha isgaarsiinta iyo weliba kuwa warbaahinta ururada saxaafiyiinta soomaaliyeedna waxay cambaareeyeen islamarkaana taxsi u direen allow naxariistee dilkii loo geystay weriye cabdiweli cali online oo maalimadii shalay gelinkii dambe lagu dira degmada afgooy qodobada iyo qodobo kale aad barnaamijka diradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada sida facebooka youtube-ka shabeelle t waa hagaagin daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diradda shabeelle ciidamada boliiska dalkaasi kenya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen nin looga shakisan yahay inuu ka tirsan yahay ururka al-shabaab ciidamada boliiska dalkaasi kenya ayaa waxay xabsiga dhigeen nin dhowaan bartiisa facebook kusoo qoray digniin ku saabsan inay weeraro culus ka dhici karaan kuleejka wax lagu barto oo ku yaala deegaanka bometa ee ismaamul goboleedka nakuro ninkan lagu magacaabo timosi kocho ayaa booliisku sheegay in uu ka digay weerar ka dhici karo in al-shabaab ay ka fuliyaan islamarkaana haatan ay gacanta ku hayaan baaritaan ku socdo laanta dembi baarista deegaanka bometo ayaa qoraal ay ku daabaceen bartooda twitterka waxa ay ku sheegeen in ninkan uu sidoo kale lahaa magac kale oo joseph lananga hase yeeshee bartiisa facebook uu ku caddeeyey inuu yahay soomaali magacayga dhabta ah ma ahan timoth kocha balse keyga dhabta ah waa maxamed waxaana kasoo jeedaa soomaaliya dadka kenyaanka dhaqso ayay wax iloobaan waxaan gaarisa ku dilnay 86 arday weerarkan waxa uu ku dhiman karaa in ka badan ayuu qoraalkiisa sii raaciyey geesa kale waxa uu sheegay in raggan badan oo hubeysan oo kana tirsan al-shabaab ay ku sugan yihiin deegaanada laga soo xiray ee ronga waxauna booliisku kenya saraakiisha u hadasho ay sheegay in dhowaan maxamed la horgeyn doono maxkamada kenya ayaa xilligan waxa ay ka feeljigan tahay weerarada xubnaha ka tirsan al-shabaab ay ka fuliyaan gudaha dalkaasi waxaana xabsi ay dhigeen dad fara badan oo qaarkood kenyan ah kuwaas oo looga shakisay inay xiri leeyihiin ururka al-shabaaba waagaakan daawadiya weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle waxaa inoo soo socdo qodobay ka mid yihiin xal laga gaaray khilaafkii dhanka waxbarashada imtixaanka ee ardayda maamulka puntland iyo weliba wasaaradda balse iminka hadiyaana eegno galmudug madaxweynaha galmudug ayaa waxa uu sheegay in cidna kama yeelayna in amniga galmudug ay farageliso ayuu yiri mar uu u khudbeynayay qaar ka mid a cutubyada ciidamada maamulkaasi hadda waxaan daawatan hadal uu ka jeediyey booqasho oo maalimadii shalay gelinkii dambe uu ku tagay qeybo ka mid ah xerooyinka ciidamadan ay ku xaraysnaayeen dhammaan meel kastay joogaan qeybta kobilaatanaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib aad iyo aad aan kugu mahadcelinaynaa duruufaha iyo waqtigaa ku shaqayseen iyo saa u gooteen waajibaadkii idin qaran ee ladi idmabay annagoo og runtii inay hub ay jiraan inaysan dhammaystirnayn waxaa wax kasta oo loo baahnaa oo ama agab ah ama lagu howlgeli lahaa haddana si buuxda ayaad u gudubteen waajibaadkii idin qaran uga soo baxdeen cadabka hor istaagteen deegaanka ay ku hor istaagteen
kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha maamulkaasi Igal Mudug ee dhawaan la doortay qorqor oo ka hadlay in ciidamada deegaanadaasi ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka iyo weliba xoreynta deegaanada kale. Weli waxaa daawanaysaan barnaamijka Diirada Shabeelle qodobo dhowr ah ayna soo socdo. xildhibaano ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi Puntland ayaa waxa ay sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaatay bixinta shahaadada ardayda maamulkaasi Puntland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Puntland ayaa waxa ay sheegay jiraayid ay ku qabteen Muqdisho waxay ardayda Puntland ugu bishaareeyeen inay heli doonaan shahaadooyinkooda. Hadda waxaan la daawataan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo warbaahinta la hadlay. runtii waxaan ku kala galay saxaafadda tan ka dhiga la xiriira saxaafadda hore aan u jeedinay oo ahaa saddexdii bishan aan kaga hadlaynay murankii ka jiray waxbarashadii Puntland
deegaanka Puntland ama dowladda Puntland oo ka madaxbannaan ka tirsan dowladda federaalka ah dowladaha ku jira. Arrintaasoo muran uu jiray soo socday muddo badan. Arrintaas ayaa rabnay inay meelo shay marayso aan la wadaagno dadka haddii raadmo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Arrintaas waxay soo martay xildhibaanadayada. Hadda waxaan matalaynaa xildhibaanadii kale dabcan, safarraha iska jiray iyo dad howlo kale yeeshay. Annagoo afkooda ku hadlayna waxaan rabnaa inaan ka warbixinno dadaalkii la waday muddada labada wiig ah meeshuu iminka marayo. Dadaalkaasi wuxuu soo gaaray meel aad iyo aad u fiican oo runtii in lagu bushaaraystay aad u fiican tahay. Ugu horreyn waxaan u tagnay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasaan kala hadalay madaxweynuhu arrintaas si fiican buu noo qaabilay, runtii aad u fiican oo aad u heersareysa. Waan iska wareysanay. Waxaan ka helay madaxweynaha garowshiiyo oo ka garaabayo in ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed gaar ahaan ardada iyo bahda waxbarashadu inaanay marna geli karin isjiijiid iyo siyaasad arrintoodu, ayna muhiim tahay in wixii farsamooyina laysla dhammeeyo, laakiin wixii kale in go'aamo fiican oo dhaxalgal ah laga qaato ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Arrintaa madaxweynuhu waa nala qaatay, wuxuuna noo sheegay inuu arrintaas amray in laga shaqeeyo oo si fiican arrintaa loo gudagalo oo ciddii ku shaqada lahayd iyo wasaaradihii ay arrintaa shaqadooda ka qabsadaan oo si fiicanay u maareeyaan. Newska kadib waxa weeyaan waxaan mahadcelin go'aansanay inaan u jeedino madaxweynaha dowladda federaalka ah, sidoo kale ra-iisul wasaaruhuna wuxuu sameeyey dadaal la mid a dadaalkaas, iyagoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka wada shaqaynayaan in ardada Soomaaliyeed aan arrintoodu noqonin mid la tuurtuuro oo si kale laysu tuurtuuro. Arrintaas marka mahadcelin baan u jeedinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa oo mahadcelin ballaanan u jeedinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada oo dowladda federaalka ah oo runtiida iyadu wasaaraddii guud oo Soomaaliya ah. Arrintaas waxa ay hadda ku jirtaa in farsamadii lagu jiro, laakiin waxaan ardada Soomaaliyeed ugu bashaareynaynaa in shahaadadooda ay helayaan. Ardadii horena way heleen oo sanadadii hadda lasoo dhaafay, oo wax hadda shahaadooyin ka maqan yihiin ma jiraan. Markaan wareysanay wasaaraddii waxbarashada oo dowladda federaalka ah, shahaadadan hadda sanadusiyaadka soo socdana ka hor ayaa la dhammayn doonaa waxyaalaha farsamooyinka oo dhiman, waana lagu guda jiraa oo wasaaradihii ku shaqada lahaa, wasaaraddii federaalka iyo wasaaraddii maamulka Puntland, intuba way ku jiraan. Annaga guud ahaan waxaan rabnaa in la wadaagno jawigaas inuu meel fiican marayo, dhallinyarada iyo meediyada iyo ummadda Soomaaliyeedna inay arrintaas ku niyad samaadaan oo aanay jirin hadda kadib baqdin la qabi doono insha allahu, oo ay dareemaan ardada Soomaaliyeed in arrinta waxbarashadu ay tahay noloshii dalka iyo dadka, oo aanay ahayn wax la siyaasadayn karo, wax siyaabo kale loo qaadqaadi karo, wax maaragtay siyaabo badan loo rogrogi karo inaanay ahayn, ay la mid tahay caafimaadka iyo waxbarashada iyo nolosha kale oo biyaha iyo bini-aadmigu waxay u baahan yihiin inay ka mid tahay waxbarashada. Marka sidaa la adligeed waxaan rabnaa inaan shaqooyinka laga dhigtay in arrimahan la siyaasadayo ama si kale loo turjumo inay halkaana kaga xiranto. Hawshaasi waa fiican tahay. Dowladda federaalka ana arrintaa waa ka garowday, dowladda Puntland sidoo kaleeto dadkeeda iyo dadkeeda oo u dirnaxaysa. Marka arrintaasaan rabnaa in la wadaagno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Bismillaah. Waxaan maanta halkan shirkan isugu nimid wuxuu ahaa arrintii waxbarashada Puntland ee shahaadada secondary schoolka, arrintaasoo muddo soo socotay. Fadhigii ugu dambeeyey waxaanu ballan qaadnay inaan u tagayno madaxda qaranka, maxaa yeelay arrintani waxay ahayd arrin noqotay in madaxda qaranku ay wax ka qabtaan arrintaas. Maadaama aanu ballan qaadnay inaanu madaxda u tagayno, madaxdii qaranka aanu u tagnay waxaanu kala kulannay waji furan iyo turunshiyo ay u hayaan ardada Soomaaliyeed, waxayna noo xaqiijiyeen in ardadaasu ay helayaan shahaadadooda wixii farsamo ah ee wasaaradaha ka dhexeeyana wasaaradaha tan Puntland iyo wasaaradda qaranka ee Soomaaliya ay isla qabanayaan wixii shaqo ahaa ee loo baahnaa sidii ardadaasu ay shahaadadooda ku heli lahaayeen. Hawshaasuna halkaasay kusoo afjarantay. Waxaan leeyahay wixii ragu kaco oo rabbi aqbalo waa rumoobaan. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha qaranka oo arrintaas mas-uuliyad weyn iska saaray. Waxaan mahad kale u jeedinayaa
رئيس وزارها يو مامور جبرت كبوت لأن مدحونها عبدالله سيد عبدالله الدني ويسوون موجي باهذا أرضه أي قبان قوانا كل جاري يعني أرضه شهادة هيران يبو أن يكونين وحلي هاي بلنقات كيجي هراء يعني دين بلنقات إني إن إذا نبكو أركين شهادة ده وهمودي وحن دين حقيقي شنا إن هنا شهادة هيران ده تيار ده بطلان عدي كلا نبكا هاي استو وإحنا كنا نبوا أرضه هاي استنا ديا ريال لو يهمنو والبين لو استعجو هذه هذا وحن قوم هذا علنا يا حن بعنا دي جود جبدان قليجي يوصي هذا قريب طوب أنت كشق قيسي كود ده شيء أرضه سوينا يعني المورا جبل ما لحد نرقى تنا ما هذا بلا رمبا وجدنا يا أرن كاس وحن لنا هاي وح كلو الصيقة قاضو يسياسة لقدر يهجو بدنا ما جرتو والله سكوا فقي أرضه وحن لي وحبرشدي من سوى ناكسن قوتا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت شركة إذا ترى إدوها وبقطة ما لو ذا جدة قال لي يرجع أبدا وحكبرة تكون تلان كرهان فصل كفن فرقة نتيجة دي كسر بحدي شركة ترى إد شركة كبري بكل البني إن أنا ما دخلت ولا دخل كل مدونه وحنا وهم بلينا لا وشيء لا إن الله كلنا مدفعينه هنا وما نكفي والله بلغ عادي إن أرد درس أيه اللي دونان شهادة ده يضوء عن وح ولا يسأه الله ساري عن سجني دنك كليته بلغات كاس مدفعينها مركل لجسو جبه وحوي وح صعدة وهذا هذا إسلام مركز سير دولة كلنا كان نقلق يقول الله شيء وهذا هذا اللي بيحيه دولة فدرالكا وسارة فدرالكا سارة برشة فدرالكا وسارة برشة بونتلان كاسو أسرع اللي هو دماين دهنا خلاف كيراء دحيح عليه وحنا رتينا أني تاسين يقول كسر دماغته عروت تا ساماليات بونتلان كلنا وحنا وشيء جينا وهم بلينا لنا وكفر حقلنا لنا إنه هلا يعني شهادة دودي وحبرشة دودا أي سير وطن إن شاء الله تعالى نيدو دنا أي قصة معتو إن مدح دودا أي ديار وطاعي مرت إنه جاران نتيجة وكتب بس وحبرشة دودا تاسوعة شهادة دا وأمه علينا نام مدحوينها تمرد فدرال الصومالية مدن محمد عبد الله فرماتو سيدا مرت نحرز تقول يا هانتاي وجود مقضي عبور تاس يقبل عدو ولا يقبل عدسي أنا وذلي وحن كلو أمها علينا إيه ما ذحد بنت لان جرتي عبور تودا إن أي معرفتي أيه هذا كيف كرانا وجود مقضي هي وسارة وح برشة الصومالية وسير قاضح إيه وسارة وسير وسير جابر وسير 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 هذا أيضا وحن ولا نهاي هلك هلاقصي هيا وده شقين دولدو ومهم دولة الفدرالية ومعرفت ومدح وسارة مدح دوية وسارة بنت لأن والله باقينا إن أقبشه وحيابها إن تتشوين ككسر بحية سيها ولو وها جاكان هرين الله وسعده كلن لابد هفورة يهانانك بحنت رخصة ها إزجارسين تيولي وربحين تها يا مقدشة لو قبتي وزير الدولها وسارة بواسة إزجارسين تحكم الدفرة لكسمة عليا وهالكاسي كهالله أيها وحا وشيغة إن شرع غاني ويهمد مهم واه كالهاجيد دا إسكارسين تاي ورباهين تا سوالينا عاكلان عوقب تاي اللي كوبا إن إسكسو ديوان جريان شركة داها إسكارسين تا يدنك ورباهين تا حد دوا وحان لده وطان مركو أغو رئيس عبدول الشيق أحمد وأهم عريها هيا دا إسكارسين تا قران كصماليا دا يالا سيجر الليسي كبو بحجري أما أديق أوقف شركة دو بحيسو أيها لو بحجري متقانا رمسا مركو حاجة جرتي إن شركة دو een rukhsada badan ee qaataan oo kala duwan si ay adeegyada badan ee bixiyaan ay u fuliyaan een taa markaa waxay ku qaadtaa culays badan shirkada inay ku qasabto inay qaataan rukhsada badan shaqaalaha mutaqaana heeda isgaarsiinta ama anaga nalamidana waxa culayska fuluhu waxa ay in shaqada administration ka iyo inay rukhsada bixiyaan waqti badan ay geliyaan marka si oo tafatiran waxa uu hadli doona presentation soo socda halka loo maray laakiin waxaan rabaa inaan hooyo dul maro muhiimada ay arintan leedahay iyo waqtiga la galiyay anagu markaa waxaan ku fikirnay adduunku meesha uu maanta tashadii tashadii waxa leedahay inuu wax ku dhigayo waxa uu raacay habka uu soo bandhigay inuu wanaagsan yahay in Soomaaliya uu noqdo dal sidii
kaasina wuxuu ahaa agaasimaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed oo baaq u diray dhammaan hay-adaha isgaarsiinta iyo waliba kuwa warbaahinta in sida ugu dhaqsiyaha badan ay hay-adda isku soo diiwaangeliyaan. Dhinaca kale, kulankaas isna waxaa ka hadlay wasiirka dowladda, wasaaradda isgaarsiinta iyo boosada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Birel Nuura. Maanta waxaan isugu nimid arintan fursadda daahfurka ayaynu isugu nimid. Runtiina waa arrin aada loo baahnaa. Hay-adduna waxay qabatay runtii shaqooyin aada u fara badan. Shaqooyinkeeda ugu muhiimsanaa mid ka midana maanta ayaynu ku guda jirraa, oo ah ruqsad bixinta. Ruqsad bixintu ruqsad bixintaasoo sida ay noo sheegay maryaha guud Cabdisheekh injineer Liibaan, saddex u kala baxaysa kaabayaasha infrastructure-ka ee isgaarsiinta iyo kuwa adeega bixiya saddexdaas ruqsadahooda in aynu maanta halkaa ku daafuro. Waxaa kaloo la sheegay raadiyoonada iyo telefishinada sidoo kale waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn labada wasaaradood, qolana laysankay bixinaysaa, qolana hirarkay bixinaysaa. Waad la socotaan, hirarkeennu waa isdul fuulaan, ma nidaamsana. Hay-addu waxay nidaaminaysaa hirarkii inay nidaamiso idaacadaha, telefishinada, meel kastoo hir lagaga shaqeynayo waxa weeye waxaa nidaaminaya hay-adda ayaa nidaaminaysa. Maanta marka qodob muhiim u ah dalkeenna iyo nidaamka shaqada ee hay-adda ayaynu halkan ku daafuraynaa, oo habka ruqsad bixinta,
نحركي يوفا هنتين ولاغا شيكيي او halkan waxa leeyno ku soo jeediyay sida ay shaqadu u kala qaybsantahay saddexda qodob baa waxa halka leeyno ku sharxay oo ay noqonayso ruqsad bixintu marka waxaan ku boorinayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed inay hawsha nidaamka ay la socdaan sida ruqsadda loo bixinayo ayna ruqsad qaataan iyo habaynta heerarka lagu shaqeynayo ay ku shaqeynayaan frequency-ga ay ku shaqeynayaan dhamaan idaacadaha iyo telefishinada qaranka oo ay ruqsadda ka soo qaadayaan si hore u sheegnaa wasaaradda warfaafinta intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa nuxurka hadalkaan waa inta waa hagaagay indhaha oo qadiyal qaybii ugu dambeeyay barnaamijka diirada shabeelle ayaan soo gaarnay imika hadiyana eegno ururada saxaafadda Soomaaliyeed iyo waliba qaar ka mid ah saxaafiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya iyo waliba hay'adaha u dul xaquuqda insaanka ayaa waxa ay cambaareen isla markaana taasi u direen dilkii Allahu naxariistay Abdulli Cali online lagu geystay magaalada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose ururada saxaafadda Soomaaliyeed madaxtooyada Soomaaliya wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo guudaha saxaafiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay cambaareen dilkaasi shalay ka horreysan oo aan heebtooda la garanayn ay ugu geysteen degmada Afgooye wariyahani iyagoona dhammaantood sheegay inay aada ugu xun yihiin dhinaca kalena waxa ay ka hadleen xaaladaha khatarta leh ee warbaahinta wariyaasha ka howlgala dalka ay ku shaqeeyaan xilligani hadda waxaa daawataan qaar ka mid ah wariyaasha rugacdayaasha ah ee warbaahinta ka howlgala oo qaar ka mid ah la hadlay Shabeelle TV waxaan ka hadlaya waxay tahay arrimahan hadda kusoo kordhay xaaladda ee wariyaasha dhinaca saxaafadda sida ahaanteedana waxaad ogaataan horta geerida ninna lagama masaabixin haddana ninkan dhintay soomaaliga ah wariyaha ah ilaahay naxariis baan uga rajaynaynaa intii islaam oo dhimatana ilaahay naxariis baan uga rajaynaynaa intaas kadib wariyaashu waxay wajahayaan xaalad aada u adag taasna waxaa dhibku ka imaanayaa saxaafadda naftirkeedii baa waxay noqotaa hadda yacni aaladaha lagu dagaalamo qaybta ugu horeysa dalkanna waxyaabaha aad iyo aad aan yacni u dayacmay ama ayaguna dayacan si aan fiicneyn u wajahay nidaamka macnaha warbaahintana waa yacni hay-adda ugu horeysa way warfaafintu sidaa darteed waxaa wanaagsan horta in database loo sameeyo wariyaasha oo la habeeyo oo sideedana dalka waxaa ka jirta diin la-aan diintii islaamka ayaa baaba'day ehelkeediibaa baaba'ay ku dhaqankeediibaa baaba'ay waxaa wanaagsan marka wariyaashuna waxaad moodaa shaqo yacni aad aqoontuna isaga yar tahay ayaguna ay ku dhibaataysayin kuna dayacan yihiin inay meeshii ka jirto horta waxaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed kitaabka sunnada u soo noqda haddaad wariye ahaan lahaydeen iyo haddaad shacab ahaan lahaydeen iyo haddaad ciidan ahaateen iyo haddaad dowlad dhexatiin kitaabka sunnada u soo noqda allah xaq lagu caabudaan ku dhaartay inaan soomaaliya degaynin nabadna noqonaynin naxariis ilaahna helaynin ilaa laga run sheego qaala allahu tacaala waqaala rasuulullahi sala allahu caleyhi wasalam oo laga daayo afka beenta ah laga daayo yacni diima samaysiga federaalka iyo jandarka iyo kondhomka dimuqraasiga laga daayo munaafaqnimada afka iyo uurka iskhilaafsan ilaa rabbi si dhab ah oo dhab ah oo ikhlaas ku salaysan ilaa rabbi loogu soo noqdo Soomaaliya inaan nabadna ka dhacayn wanaagna ka dhacayn balse waxaaba la sugayaa hadda hadday hal sano dhaafto Soomaaliya oo madax waalan iyo xildhibaan sheegan iyo waalan iyo naag waalan oo madaxnimo raadinaysa iyo oday mid waalan oo jaahila oo siyaasi ah iyo mid waalan oo wadaad sheeganayo aanba waxba u sugnaanin haddii laga tano suli waayo oo wax walba siday ahaayeen salka loogu dhigi diido oo sidii rabbi iyo rasuulkiisu u qorsheeyeen oo ay u qorsheeyeen oo ay ku saleeyeen lagu saleyn diido waxaan u diyaar garoobaynaa dabaylo dhulgariir roob nal ku maashayo badda tsunami nooga kaco xanuun aan la garanayn dawadiisa iyo mid ka hadda shaynaha lagu salaaday oo kale shayna waad la socotaan wixii ka raacay islaamka markay ku tacdiyeen bachini waxa ka dhacay waa la socotaan waxaa la gaarsiiyey in maanta qofku uusan hadli karin qab iska dhacayo qab hadalkaa lagu xiraya naqaskaa lagu xiraya araggu weynaya waa iska dhacaya waa iska dhacaya cadaab baa lagu salladay ilaahay ha u siyaadiyo bacdamaa islaamkii dulmiyeen
annaguna naftirka iyagu waa dulminnay islaamkii xaqii oo naga mudnaa ilaahay raxmaanka ina abuurtay wuxuu xaq noogu lahaa waa diidnay ku dayashadii noogu sugnaatay maxamedu rasuulullaahi sallallahu calayhi wasallam waa diidnay kulligeen waa ka gaalownay waan ka dulownay hadda ha la toobad keeno soomaali weligeed ma rumayn kitaabka iyo sunnadii aan hadda waa inaan rumaynaa weligeen kumaana dhaqmin waa inaan hadda ku dhaqanaa macrifadana waa inaan barannaa saas ayaan leeyahay wabilahi towfiiq maasan tihiin inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt naf kastoo adduunkan timaada geerida way dhadhaminaysaa ilaahay ha u naxariisto ayaan leeyahay walaalkeen cabdiweli cali kolay gacanka xaqdaranaa dishay murugada iyo tacsida iyo tiiraanyada waa la wadaagaynaa eheladiisa iyo qoyskiisa iyo annaga oo naga mid ahaa haddaanu nahay bahda keenin oo dawriyaheeni halkan nooga soo warramaya oo ahaa wax kaloo hadda aan dhahna ma naqaano ducu maanta nooga baahan yahay walaalkeen inaan u duceyno ilaahay u barino in qabriga ilaahay waasac uga dhigo kitaabkiisa midigto ka siiyo maamulka gobolka iyo keen degmadana waxaan ka rabnaa inay maadaama mas-uuliyadda ay ka saaran tahay sugidda amniga muwaadiniinta wariyaashu ay ka mid yihiin inay jawaab naga siiyaan ama ay jawaab ka bixiyaan bal ciddii ka dambeysay iyo hadday soo qaban karaan iyo hadday xoga ka hayaan intaba sababta waxa weeyaan wariyuhu waa indhaha bulshada sugidda amniga degmada iyo muwaadiniintana iyaga ay mas-uuliyad ka saaran tahay marka inta la yidhaahdo maalin cad ayaa wax lagu dhex dilay degmadii qof wariyaha lagu dilay haddana waa la baxsaday xoogaa warkaas iyadoo maanta 2020 la joogo waan ognahay sida degmada afgooye iyo baaxaddeeda iyo sugidda amnigeeda ay u fududahay haddana wax xoogaa adag in la qaato weeyaan tana waa qayb ka mid a dhibaatooyinka saxafiyiintu ay la kulmayaan 30 ee lasoo dhaafay warbaahinta madax bannaan wariyaal u shaqeeya warbaahin madax bannaan sida oo cabdiweli oo kale oo si dhexdhexaadnimo u shaqeynaya halistaas oo kale wajihi karaa hadda wax kaloo dhaha ma aqaano ilaahay hau naxariisto walaalkeen qabriga waasaa ilaah uga dhigo dhammaanteena samar iyo iimaan ilaahay ha naga siiyo inaa lilah wainaa ilaihi raajicuun aaday ii taabatay geerida walaalkay cabdiweli cali online wakiil wareedkii radio kulmiye ee gobolka shabeellada hoose shalay gelinkii dambe ayaa lagu dilay degmada afgooye ee gobolkaasi geeridiisii shalay markaa shaqada ka baxay waa iska mashquulay xalay aan facebooka ku arkay qofaad soo wada shaqeyseen oo warkiisa idaacadda dhowr mar aad ka deysay oo faahfaahinta warkaas hebel aa noo soo dira aad leedahay markaad geeridiisa aad si lama filaana aad social media ugu aragto aaday ku xanuujinaysaa walaalkay allah u naxariisto adduunyada waa ku jeclaynay sidaan ifka ugu jeclaynay aakhira marti la jecelya ilaahay ha uga dhiga dembigiisana allah dhaafo dhammaan ehelkiisa iyo asxaabtii uu ka tegay iyo saaxiibada shaqada ee bahda ka yeenayna waxaan leeyahay samar iyo iimaan allah idinka siiyo wuxuu noqonayaa wariyihii ugu horreeyay ee sanadkan lagu dilaa ee dalkeenna aadayna u niyad jabinaysaa qof kula shaqeeyo oo walaalka oo aada wada shaqeysaan markii la dilo adigana waad niyad jabaysaa marka ilaahay qabriga ha u waasiciyo meel loo wada socdo waayo inna lilaahi wainaa ilaahi raajicuun aad iyo aad aan ugu xumahay geeridii naxdinta leh ee ku timid walaalkay masaaxiibkeenna shaqo wadaagta aan ahayn online ilaahay waxaan ugu baryayaa in jannadii firdowsi inuu ka waraabiyo qabrigiisa lagu waasiciyo gacan kaa qadarnayaa dishay kuwaasna insha allahu tacaala maalin bay cadaaladu arki doonaan aan awood iyo qori aan markaasi uusan jirin insha allah asxaabtii iyo la shaqaynayay iyo bahdii warbaahinta soomaaliyeed eeyga dhibaatooyin kala duwan ay soo gaaraan had iyo jeer waxaanu ilaahay ugu baryaynaa inuu samar iimaan ka siiyo isagana jannadii firdowsi lagu ka waraabiyo maamulka degmada afgooye waxaan ka codsanaynaa inay bal arrintaasi ay dib u baaraan ay soo caddeeyaan balse in maalin cad magaalo qof lagu dhex dilo haddana uu qofkii uu baxsado ma aha mid way cuntamayso wariyaasha soomaaliyeed ee iyaga markaasi ku shaqaynaya marxaladan adag xilligani waxaan ka codsanaynaa in arrintan wax ka qabtaan ay jawaab lagu qanci karo oo waafi ah ay soo siiyaan bahda warfeennada ama wariyaasha iyo qoyskii eledu ka geeriyadaba waxaan qoyskii uu ka tagayna ugu baryaa insha allahu tacala inuu samar iimaan ka siiyo innagana bahdii saaxiibkayga shaqa inaga wada dhexaysay dhowr jeer aan wada xiriir jirnay insha allahu tacaala waxaan ilahay ugu baryaa jannadii firdowsi inaa ka waraabiyo insha allahu tacaala marti la jecelyahan allah inuu ka dhigo insha allah inaa lilahi wainaa ilaahi raajicuun allah u naxariistay saaxiibkeena cabdiweli cali online oo aan shaqo wadaag ahayn nin dhallinyaraa oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeynaya ayaa gacan ka xaqdaran xalay ku dishay degmada afgooye universal tv aa iskala shaqeynayna nin qiimo badan oo ahaa oo shaqadiisa saxafinimo isaga ku dhex jiray ku dhintay allah u naxariistaan leeyahay run ahaantii aaday noo taabatay haddaan nahay universal tv tiimkiisa waayo wuxuu waxa waaye tiir dhexaad naga dhumay oo naga go-ay u ahaa allah u naxariisto waan tabi doonaa waalidiintiisa xaaskiisa iyo caruurtiisana waxaan samar iimaan allah ka siiyaan leena
muddooyinkii la soo dhaafay wax oo maaragtay hanjabaadaha oo soo gaaraya ma jireen wariyaha? Laamay wax hanjabaad oo wariyaha soo gaaraya ma jirto, caadi uu iskala shaqaynayay shaqdiisa nolol maalmeedku ku jiray. Soomaali markaa joogtidna waa dareemi kartaa qofka saxafiga Soomaaliya ka shaqaynayo dhibaatada uu leeyahay iyo dhibaatada uu ku shaqaynayo dhinac walbaba. Marka wuxuu ka mid ahaa saxafiyiinta shaqaynaya asoo ayagoo shaqadooda ku dhex jiro, ru'aantii dhibkaas uu qabsaday allah unaxariisa qof walba waa dhimanaa, laakiin gacanka xaq darana saaxiibkii ilaahay ku sababay. Waxaan umalaynaa shaqada saxafiyiintana shaqa oo fudud ma aha, shaqa culus waaye oo dhinac walbaba aa dhibaato kala kulmaysa. Marka wallaahi Soomaaliya qof ka shaqaynayana culaysi badan oo badan oo dhinac walba u dareemaa oo dhinac walba kaaga imaanayo. Marka culaysyadaas way jiraan, weligoodna way jireen, waana la dareemayay sanadihii ugu dambeeyey. Marka saxafiyiinta culaysyadaas qaar way haajireen, qaar way joogaan dhibkay ku shaqaynooyin. Marka dhibaatadaas lagu jiro oo ka mid noqda saaxiibkay, allah unaxariisto, bedel qaar qabana allah siiyo dadkii uu ka geeriyooda. Bismillaahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo aan salaamayaa warbaahinta shabeelle telefishinka iyo raadiyaha iyo intaba. Marka hore waxaan rabaa in aan ka tacsiiyo allah u naxariistay wariye cabdiweli online. Gacanka xaq daran baa dishay, waxa uu ahaa wariyaasha soomaaliyeed ee weliba jiilka hamiga leh inay horumar ka sameeyaan dhinaca saxaafadda. Waxa ay bulshada soomaaliyeed ay ka heli jireen xog badan oo ku saabsan macluumaadka wariyaha uu dhinac kastaba. Marka horta cid allaaba ciddii dishay ba ani haw u malayn maayo in ay wax horumar ku gaarayaan. Saxaafaddu waa ay soconaysaa, shaqadu waa ay soconaysaa, qofkuna markastaba ciddii dishay iyo ciddii dhibaatada u geystay ba alla subxaanah wa tacaala ayaa kala xisaabtamaya. Oo ma aha wax muxuu ahaa dhinaca kalena markastaba qofka gacan ku dhiiglaha ah waa midkii soo bixi doona. Saxaafadda soomaaliyeed dhibkan waa ay kusoo jirtay muddo badan, haddana ma muuqato cid muxuu ahaa si gaar ah isaga xilqaantay. Kulley dadaalku waa meeshiisa, dadnimadu waa meesheeda, laakiin waan ka tacsiyeynayaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisana samir iyo iimaan allah ka siiyo, bulshada soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Teeda kale shaqadu saxaafaddu ma aha mid joogsanaysa. Ciddii aaminsan qof baad dilaysaa ama qof baad dhaawacaysaa ama qof baad wax samaynaysaa in howl lagu hakiyo, hawshu ma hakanaysa. Fikirku waa uu soconayaa, horumarku waa uu soconayaa. Saxafiyiinta laftoodana waxaa laga rabaa in ay xaqiiqda ka tarjumaan. Anigu hadda ninkan marxuumka ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaybo badan waxa uu ahaa dadka aad wararka ugu dhuun daloola. Waxaan kaloo aan uga tacsiyeynayaa hay-adihii uu la shaqayn jiray iyo telefishinada iyo raadiyaasha uu la shaqayn jiray, waa uga tacsiyeynayaa. Ummadda soomaaliyeedna waa uga tacsiyeynayaa. Waxaana leeyahay waxba yaan loo dhigdhigin, waxba inkastoo hadda aanan la odhan karin ciddaas baa ka dambeyso, hadda aanay intii geerida ka dambeysa aanay muuqan cid sheegatay, haddana cid kasta oo ka dambeysay geeridiisa insha allahu aakhira ayaa rabbi kula xisaabtamaya. Waa mahadsanilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa madhinta, waa ilaahay qof kasta wuu dhimanayaa, qof kastana waqti buu leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay allah u naxariisto saaxiibkeena online waxaa dishay gacan ka qadarana dishay, laakiin waxaan ilaahay ugu rajeynayaa jannadii firdowsi inuu ilaahay geeyo, sabar iimaan naga wasiiyo, ehladuu ka dhintay waalidkiisa iyo ilmihiisa sabar iimaan ka siiyo. Waxa waaye waa maalin kastaba qof baa u tacsiyeyna hebelaa dhintay waxaan lagama qabto. Laakiin waxaan leenahay dadka maamulka meesha joogay inay wax ka qabtaan arrintaas, ay wax ka qabtaan. Waa dhahnaa allah unaxariisto, allah unaxariisto, inka badan allah unaxariisto aan dhahnaa, laakiin wax ka qabto ma jiraan. Ka hortagna ma lahan, ka dabtagna ma lahan. Waxaan marka ka codsanaa in arrinta laga daba tago, in la soo caddeeyo. Allah unaxariisto saxaafaddu ka baxay asxaabtiina, sabar iimaan allah ka siiyo. Dhammaanta ehelada qaraabada ku dhintana iyo ilmihiisa sabar iimaan allah ka siiyo. Waa hagaagin daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah qoyahanka Soomaaliyeed oo aragtidooda ka dhiibanayay sidii u arkaan qaabka xilligan ay u ka howlgalaan iyo xaaladda wariyaasha Muqdisho ka howlgalay guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka iyo tacaadiyada ay xilligan la kulmaan. Qodobkaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijka diiradda Shabeelle. Waxaan ahay Cabdicasaali Guuleed. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena.
الجمال.